madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madobe ayaa waxa uu dib ugu laabtay magaalada Kismaayo kadib halkii uu ka qayb galay heshiiska madasha wada tashiga qaran ee lagu qabtay magaalada Muqdisho. Saabir Cabdul Qadir ayaa warbixin arintaas la xidhiidha waxa uu nooga soo diray magaalada Kismaayo. madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa dib ugu soo laabtay magaalada tani Kismaayo kadib shirkii madasha wada tashiga qaran ee ka soconaya magaalada Muqdisho isla markaasina lagu soo gabagabeeyay guusha waxaana gagida diyaaradaha magaalada tani Kismaayo ku soo dhaweeyay madaxweyne ku xigeenka koobaad ee Jubbaland iyo gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale xubnaha labada gole ee dowladda Jubbaland salaan iyo soo dhaweyn kadib madaxweynaha Jubbaland ayaa hoolka nasashada ee garoonka diyaaradaha warbaahinta kula hadlay waxana uu ka warbixiyay qaabkii uu ku soo ilaaday shirkii madasha wada tashiga qaran ee lagu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho anagu safar baan aadnay alxamdulillaah waan waqtigii aan ku wadnay waqti ka dheer baan qaadanay waad garanaysaa waxa laga yaabaa war maalin iyo laba lagu ballansanayo maxaa dheereeyo soomaali maryoole iyo mustaqbalkeeda ha laga hadlo odaygan ha la soo jiido odaygan xageen gelinaa kan khaanadee la geliya rehebel maxay leeyihiin wax badan oo jiitana baa jira laakiin waxaan isleeyahay alxamdulillah waa inta badan way iska soo dhammaadeen wixii aan ku wada hadlayna waxa ugu badnaa wuxuu ahaa xildhibaanada xagee lagu soo qoraya xagee la geynayaa deegaan walba qaar baa loo sii qaaday inkastoo asalku uu yahay in 4.5 lagu qaybiyo oo qabiil ay ahayd oon deegaan ahayn haddana dadkii waxaa lahi qaarba meel ha lagu soo qoro waxyaalaha kale soo kordhay waxaa ka mid a inay ka baxday oday iyo nin uu soo qoro hoos wax laysugu sheego bannaanka laysula iman doono haddii ilaahay dhaa xildhibaanada la qori doono wax dhegta laysu saar iyo qol wax laysugu sheegay inay ka baxayso oo ay noqonayso odayaashii ree hebel awe raydaa inteedii lafaheedii isu imaada kursiga ayaan siinaa ree hebel reebel kursigaa layska soo sharaxa kursigii 10 qof ba xataa isu sharaxi karta 1 qof iyo 2 qof oo la xadidayo ma jirto nin ninka tegay wali waxaan umalay hadda lacag laysma gaarsiin kare 10 iyo 2 qof nina lacag ma gaarsiin kare wixii la sameyn jiray ninku waxtarkiisa iyo waxqabadkiisa iyo dadku si ugu qancaan u qanciyo unbuu heli doonaa haddii ilaahay dhaa laakiin odayaasha yeelan doona marka hore inay xadidaan jufo walba cidda yeelanaysa haddii ilaahay dhaa taa waxaan isleeyahay waan ka soo gudubnay macnuhuna ma aha qofkii halkan lagu soo qori waayo deegaankan ma u dhalanin ama ma degana iyo kii meel kale lagu qoray meeshaasu degan yahay waxay ku salaysan tahay asalkii waa qabiil markaa laakiin qabaailadiibaa dee meelay ku kala badbadan yihiin oo ay geegeysanayaan taas sidaasaan insha allahu ku soo dhammaynay odayaasha iyo isbadbedelkooda waxbaa ka jirjira muddada waa la isku waafaqsan yahay inayna dhaafin muddadii loogu talagalay bishii la sheegay waa laga yaabaa technicality inay maalin iyo bil iyo wax dhaafaan laakiin waxa ma dhaafayso dhanka kale madaxweynaha Jubbaland ayaa baaq u diray dadweynaha ku nool magaalada tani Kismaayo in ay xushmeeyaan bisha barakeysan ee Ramadaanka isla markaasina ay dhowraan waan u dardaarmayaa nafteeda iyo naftiinaba inaan bishaas noolayno ha noqoto salaada qur-aanka akhriskiisa sadaqada iyo acmaasha fiicana la samaynayo oo ha noqoto weliba dadku waxaa loo baahan yahay daahiro cajiiba waayahan soo baxday oo ah inaan la garanaynin magaaladu ma soo baa mise ma soo mana dadku muslimiin baa mise ma aha ha ugu daraadeen kuwa ciidanka iyo kuwa kaleba waxaan rabnaa in bisha la nooleeyo oo qof waliba uu culays ka saaro oo aan ku dadaalo oo la garto bisha calaamadaheedii in lagu jiro in la xidho magaalooyinka maalintii meelaha wax laga cuno waxyaalaha dhaqan xumada ee bannaanada lala istaago dadku iscafiyaan oo laysa saamaxo wanaagga laga shaqeeyo middaas aasara saabir cabdulqaadir rasame saabir honesty telefishinka caalamiga ee Soomaali Cable magaalada Kismaayo.